بيش يونس جبريل بيلوين تجبريل تروى ومدى شروقة سعودية ديغان كبورة لاقعية ديغمة عير قابو ايا مان تلسو قبي قبي شركاسي اسلامر كاسينا لقصو ساري قطوبة دورة وحانا قناند كي شركاسي كسو قيب قلي إرقوين مضح دقميد عقال وحقار الدلن يرو ايا مرتشرف قلي ورين وحا هالكاسي لقا اخرية قطوبة دي شركاسي لقصو ساري مدى ديو سعودية بيش يونس جبريل سالح اكو قبستي هالك الشركة وحيس لقرتي een qodobbo kooban qodobka koobaad een deriska deegaamada kula nool inay nabad galiyo kula noolaato bay isla garatay een waxa isla qaadatay xukuumadda een inay kula shaqeyso nabad galiyo iyo habsami wixii kaga een maxaan ku jiraa aadana ay ka doonato ee ay ka aradan tahay een qodobka saddexaad deegaanka guud ahaan iyo xaalufka nabaad guurka durjoogta in si guud loo ilaaliyo een waxa isla qaadatay qodobka afraad beeshu inay u baahan tahay isin boqor ama suldaanku doonayaa baa ahaado een beeraha gobolka Sanaag ay kula nooshahay waxay ka codsanaysaa cidda ay keento hadii Alla yiraahdo inay la qaataan ayay ka codsanay waxa la keenay doonaa beesha waxa isla garatay inay ism sameeyso isimkaana iyada keenay doonta waxaanu u sheegaynaa markaa een madax dhaqameedada kale waayeelada ka ina lagu taageero beeshu haday isweydiisay cid arintaa hoggaanka ah oo iyadu tir anaga hoggaanka ah oo nimanka doorasho ku keenay ma jirto waa xubno iyagu iskood soo sharaxay xilli baad ee beeshu ballantay xilli bay ku ballantay in ay dee isugu timaado oo ay cid doorato xilliga ay cid dooranayso ayaanu diyaar u nahay cid baa laga soo saari doonaa waxaanu ku kalsoonaan doonaa talada reerka beesha aanu walaalanahay Yunus Jibriil oo garabkayagii ah shirka iyo labariga iyo tashiga ay halka ku galeen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxaanu u hambalyeynaynaa shirka halka lagu qabtay ee maanta xirbaya insha Allahu garabka mataqara Jibriil Surayor Jibriil ee shirka waxaanu leenahay hambalyo horta marka hore beelaha aanu la naalo waa maqleysoo nabadgelyo aanu kula ooleyna waa shir nabadeed waa shir dhaqan waa shir Jibriil Turaawey beesha yar Jibriil baa qabatay taa waan isku raacnay shirna waligiba dad xagga dawladda iyo xagga dadka kale wuxuu ku joogaa nabad aadna u jecelay nabad shirka kan ay qabatay beesha Yunus Jibriil ee walaalaha iyo garabkayaga kale ah waxaan u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen ee ay ku bilaabeen shir dhaqan shir nabadgelyo shir daneed shirkan waa shirkii aanu ka eelaaminay 25kii bisha ee beesha Yunus Jibriil ku shireysay wuxuu ku soo dhamaaday nabadgelyo hadday boqor tahay hadday suldaamo tahay reerku wuxuu isku raacay inay waqtigeeda shirka ka soo qayb gali doonaan madaxweynaha heer qaran in ceelka halka ku yaala oo ahaa ceel gobolka Sanaag la qarni ah qayladaanta madaxweynaha iyo wasiirkaba waa u direynaa waxaanu leenahay laga soo qayb qaato dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo kow ka yahay waxaan leeyahay dhulkaas wuxuu ka dayacan yahay baahay baahiyaha aasaasiga dhammaantii ceelka laanqaciye oo la fila ingiriis sameeyey ku codsanaynaa in si deg dega wax looga qabto ilaa iyo wasiirka biyaha dowladaha biyaha lagu keenaa waxaana la kala qabto baan ula cid kasto arintaas qusay gabagabadii shirkaasina chief caaqilka beesha Yunus Jibriil ayaa halkaas ka dhawaaqay shirka guud ee beesha Jibriil Turwa oo bisha 12aad ee sanadkan la qaban doono shirweynaha Jibriil Turwa ee lagu qaban doono sidii caaqilkii hore sheegay bisha 12aad la qaban doono haddii idinka Ilaahay ka dhigo waxaan ku soo xirayaa shirka halkaas aan ku soo xirayaa ducaan ku soo xirayaa shar Allah inaga hayo amin khayrna Allah hayna siiyo intan iyo intii la sheebay Allah caafiyo nabadgelyo iyo magangelyo Allah hayna siiyo
شركة وين جبريل صالح ادعي دونا بيشكوب يطبنات سي هلك لا شيغان وخا كبخاي باقا ان شروينه غود جبريل صالح دي هلك سنه لا اعلامي تانا الهي نبت انو غارسيو عبد الرحمن احمد السرساب تي في عرقابو.